kan waa muuqaal aynu kaga hadlayno damac ay dowlada yurubiyaan ay isu bahaysteen kuna doonayeen dal inay qabsadaan dadkiisana gumaystaan kan waa muuqaal aynu kaga hadlayno istaraatiijiyadda xun dhibaatooyinkay ciidamadu kala kulmaan iyo sida ay guusha ugu keento istaraatiijiyadda wanaagsani kan waa muuqaal aynu kaga hadlayno dadyow iyagu doonaya dhulkooda inay cadow ka ilaashadaan kan waa muuqaal aynu kaga hadlayno dadyow iyagu toddoba boqol oo sano ka badan dalkooda difaacayey jarmalku waxay duulaan ku qaadeen waqooyi bari ee dalka ruushka waxay gudaha u galeen qabsadeenna magaalada biskof oo ahayd magaalo taariikhiya waxay magaaladaasu dhan ka dhigeen miday gubaan dadkii magaaladaa ku noolaana waxay ka dhigteen kuwo addoomo ah hogaamiyihii xilligaa jarmalku waxau ku amray inaanay waxbaba ka rebin magaalooyinka ay qabsadaan marka lagu daro magaaladii gobolka caasimadda u ahayd ee nof gorod dadyowgii ruushka o arintaa ka jawaabaya waxay xilkii ka qaadeen boqorkoodii waxayna u caleema saareen dalka inuu dib u xoreeyo wiilu isagu dhalay ugu dambaynna boqorkaasu waxa uu abaabulay ciidan ruush a oo ka hortaga ciidamadii jarmalka ahay oo ahaa kuwo aad u xoog weyn waxayna xilligaa dadka ruushka caddeeyeen jacaylkay u qabaan dalkooda ma jirin awood ka mid a awoodihii yurubay xilliga oo saadaalisa inay ruushku ka adkaan karaan jarmalku ahaa ciidamo aad u adag kuna qalabaysnaa qalab xilligaa casri ahaa balse dhulku waxauu noqday mid u hiiliyey dadkii iska lahaa waxayna ku dagaalamayaen ereyga ay kala soo <muchos> baxeen kitaabka kirishtaanka ee baybalka oo ah qofkii ku yimaada seef waxaa lagu saaraa seef ugu dambaynna waxay ka adkaadeen ruushku jarmalkii gumaysiga waday kun iyo toddoba boqol iyo afartii boqorkii dalka swidhen waxa uu istusay markan inuu isagu qabsan karo ruushka shan sannadood ayuu dagaal ka waday gudaha dalka ruushka xilligaana biter kii weynaa waxa uu ahaa kii hogaaminayay ruushka ugu dambayn dagaalkii baaltoofo waxauu noqday biter mid ka saaray swidhen dalkiisa kana adkaaday waxaana ay ruushku mar kale ka guulaysteen dowladda swidhen oo xilliga ahayd mid awood badan kun iyo siddeed boqol iyo labiiyo tobankii wuxuu istusay naabuleyon oo xilligaa ka adkaaday gebi ahaanba yurubta galbeed in uu isagu qabsan karo ruushka ciidanaan hore loo arag ayu ula dhaqaaqay dhanka magaalada moskow ciidankiisu waxay noqdeen kuwo ku guulaystay inay magaalada gudaha u galaan balse waxay la kulmeen magaalo yadoo dhan laga guuray gubanaysanaa dadka ruushkaana waxay u oggolaadeen ciidamada faransiiska ee yurubiyaanka ah in barafku laayo qafar yotobankii boqorkii jarmalka williyamkii labaad waxa uu go-aan ku gaaray inuu weeraro dalka ruushka isaguna uu noqdo kan ka adkaada xilligaana dadka ruushka waxay go-aan ku gaareen inay dhulkooda difaacdaan walow xilliga siyaasad xuma ay ka taagnaed gudaha dadka ruushka ah dadyooga ruushkaana ay ahaayeen kuwo ka soo horjeeday boqorkoodii doonayana dalkooda inay ka faramaroojiyaan boqortooyada kana dhigaan mid shuuciya haddaba daawadayaalin ka badan toddoba boqol oo sannadood ayay dowladaha kala duwane yurub doonayeen inay qabsadaan dalka ruushka dadkiisana addoomaystaan weligoodba yurubyaanku waxay ahaayeen kuwo u arkiyay dadka ruushka inay yihiin kuwo iyaga ka hooseeya sidoo kale waxay ka xumaayeen weynaanta dhulka ay iska leeyihiin dadka ruushka ahi sababto weligoodba dowladihii waaweynaaey yurub ay u doonayeen inay u qabsadaan dalka ruushka una weerarhayeen mudada ka badan toddobada boqol oo sannadood ayaynu barnaamijyadanantaxanaha kaga jawaabaynaa waxa ay tahay su-aashaa jawaabteeduna daawadayaal waxay noqonaysaa mid aynu ka helno gudaha dhulka ruushka barnaamijkan ayaa daawadayaal waxa uu ahaanayaa mid taxana ah maadaama dagaalada ay ku doonayeen yurubiyaanku inay ku qabsadaan dalka ruushka ay ahaayeen kuwa socday in ka badan toddoba boqoloo sannadood inta aynu barnaamijyadan ku guda jirnana waxaad ogaan doontaan sababta ilaa ay haatan dowladda maraykanku uga warwareegto inay ruushka la gasho dagaal foolka fool a sooyaalku waa dhaxal isaga ayaa isqora dibna isu soo celiya haddaba si aada ula socoto barnaamijkeennan taxanaha noqon doona wax weyna aada ugu ogaato dagaaladii ay ku doonayeen yurubiyaanku inay ku qabsadaan dalka ruushka muddadaa ka badnayd toddobada boqol oo sano muuqaalkan inoo laygaray inoona sii sheergaray haddii aad tahay weli daawadaan kanaal ku soo biirinna nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo qaybta koowaad ee barnaamijkanena waxay noqonaysaa mid aad daawataan habeennimadan caawa ah haddii allaha woodala ogolaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu